difaacii hore ee barcelona safiil jufantus b s j iyo xulka qaranka baraaziil ee daniel alvis ayaa ku jira jeel ku yaalla waddanka sbein oo lagu xidhay horraantii sannadkan kadib markii lagu eedeeyey inuu fara xumeeyey gebarh dayaro ay ku kulmeen baa lagu caweeyo xilli u laacibkani sakhraansanaa daniel alfis ayaa goodoon ku ah jeelka mana jiraan dad badan oo soo booqda sida uu sheegay wargeyska isboorti ee kasoo baxa wadanka sbein maalmihii ugu horreeyay ee jeelka loo taxaabay dhowr qof ayaa soo booqan jiray daaniel alfis laakiin mudooyinka dambe waxaa dadkii soo booqan jiray ka soo hadhay hal qof oo keliya xaaskiisii hore ee dana dinora oo u dhashay carruurtiisa ayaa hal maalin oo keliya taa booqatay daaniel alfis tan iyo maalintii la xidhay waxaana inkastoo ay ku adkaysatay inay garab taagan tahay oo ay difaacayso ay haddana ka gaabsatay inay mar labaad jeelka ku booqato joanas saanis oo ahayd gacalisadiisa wakhtigan ayaa yaduna hal maalin oo keliya ta la arkay iyada o u tegaysaa daaniyel alfis waxaana markiiba baraha bulshada ku shaacisay inay kala tegeen oo ay warqaddeeda ka qaadatay laacibkan mar haddii uu jeel galay laakiin waxaa jira hal qof oo aan hal maalin ka maqnaanin jeelka oo si joogtaa u soo booqda sidaay warbaahinta sbain sheegtay buruno baraziil oo ay saaxiibo yihiin daaniel alfis ayaa si joogtaa u soo booqda oo aan ka maqnaanin buruno ayaa la socday alfis habeenkii uu falku dhacay waxaana markii ugu dembayse uu soo booqda ay ahayd maarij lix iyo labaatankeedii buruno kama aanu baqanin in isagana lagu eedeeyo inuu qayb ka yahay falkaas waxaana uu yahay shaqhsiga ugu badan ee ku qoran diiwaanka booqashada daniel alfis si kastaba in wax qalada sameeyey waxaanauu ku sii jiri doonaa jeelka ilaa inta ay maxkamaddu go'aan ka gaadhayso kiiskiisa isagoo wajihi karaa xukun xadhiga oo u dhaxeeya hal sanno ilaa laba sanno khaalid cali ismaaiil c b a t v